اسمعكينو لكو سامع مقربتان كان ما هيقلي واشير باللارن ومانتا لغو قبطي مقالة المقدشو اسلامر كان لغو قول حاريو حال مرين تبيش محمد قرقارتي او وقتي هوري قدوب لغا قالي آن ولي سيدا باللوغا حال مرين شيركان ويكا سوقيب قالين وضيال سياسيين دالن يرو أبوانو يا انت بدان هدور كبلشدا ايا آد لسلو دران إيريي سيدا اي بيه كامد بعان اطاي ان آد لو حال مريو بيش محمد قرقارتي او وقتي هوري قدوب تاس لغا قالي odayaashii wax garadkii kulanka si ka hadlay dhinaca kale waxay tilmaameen in si loo gudbo godobtaas la galay ay muhiim tahay in wadajir loo xalmariyo beeshaas Saciid Maxamed Bashiir afayeenka gudiga midnimada gurgaarta hawiye oo kulanka furay ayaa ugu reyn faahfaahiyay ujeedada kulanka waxaan rabnaa inaan goglo kala sameyno oo inaan Soomaaliya dhan isugu keenno in dadka bahda dadka dhulkaana dhan isugu yimaadaan in walaalihii Maxamed gurgaarta muddadaas dhulku ku jiray ama dhibaatada ee sheeganay aanu raali gelin ka bixno shirarka nagu intaas way muhiimada iyo jeedadana hordhac waxay u yihiin in laga raali geliyo lana xalmariyo walaalihii dhulmiga inta ku jiray oo dhibaatada iyo dhibaatada uu jiray waxa kale oo soo haray waxaan rabnaa fil munaasabada inaan uga faa'iideysano arintan in aan gudi ka dhex qabanno dadkan isu yimid ee qiimaha badan ee maanta arintan isugu yimid gudigaas oo qaybaha kala duwan ka koobnaa doona ujeedkiisuna tahay in ay sii wadaan halkan ka sii wadaan barnaamijkan aan soo wadnay waxaan kale xusid mudan in hawshaani ay ka socoto dal iyo dibad dalka dibadiisa oo dhan dad badan ku jira oo gargaarta hawiya in arintan wadaan gudahana laga wado ujeedadu hadafkuna ay tahay in la suuliyo arrinka noocaana lagana shaqeeyo midnimadii iyo dib u midowgii walaalaha gargaarta in laga shaqeeyo ayay arrintan ugu weyn tahay dhinaca kale odayaasha iyo madaxdii kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhamaantood isla gartay inay muhiim tahay in laga gudbo dhibaatooyinkii markii hore keenay in beeshaas lagu gacanbidixeeyo isla markaana waxay tilmaamo ka bixiyeen sida dhibaatadaas loogu gudbi karo xoolihiina iyo midnimadiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay inaan awalan ilaahay cafis weydiino marka labaadna walaalaheenna aan u hooyanno aan tacsiyo u dhigno aan gabdhaha ku darno wax alle wixii lagu caayo laga xaal mariyo markaasaan dhibaatada ka baxayna insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan hoosta ka hareeqo adduunka cadaawadda ugu daranay inay tahay midda walaalkaa kuu geysto faquuqa ugu xun oo aan laga samri karin waa midka walaalkaa kugu sameeyo sidaas awgeed waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya arinta in laga gudbi doono walaalaheenna aan si fiican u xaal marin doono run ahaantii waa la xaal marinayaa walaaleen waa la xaal marinayaa waxa ugu weyn ee dad bini aadana lagu qanciyo ayaana ku qancin doonaa adduunyada diin waa la ysku sooca midabna waa la ysku sooca luuqadna waa la ysku sooca intii midna kaba jirta halka midda ka jirta ahi waa mid ijtimaaciya waxayna u baahan tahay si ijtimaaciya in loo xaliyo waxay u baahan tahay in mujtamacu uu ka faa'iidaysto wixii hore u dhacay oo akhtaa ah akhtaadaasuna kuma eka qolo keliya waa midda annaga dhanna galaafatay dadnimada yadii baabi'isay ummado kale inaan magan u noqonno keentay naga dhigtay dad aan isku filnayn oo had iyo jeer ale ummado kale gacmaha u hoorsanaya marka waa mid u baahan inaan si guud uga fakarno wixii naga khaldanna aan xalin runtii gabdha in laysi siiyo inkan laysi yeelo inkan laysi yeelo inkan laysi yeelo waxaa ka horreeda horta in lays daaweeyo oo lays cafiyo oo walaalo noqdo waana la yahay oo wixii ba'ay la dhammeeyo oo dhammeeyo oo la xaliyo kadib gabangabada ay noqoto gabdho iyo wiilal ayaa isguursaaba inaan nagu siino uma baahna annaga kale celayna wasrabaan gabdhaa gabagabadii shirka ayaa waxaa la isla gartay in guddi gaara loo saaro soo dhammaynta dhibaatadan ay tirsadeen beesha maxamed gurgaarte isla markaana shirarka kale ee kan xiga lagu dhammeeyo dhammaan cabashooyinkii jiray ee beeshaas maanta waa farxa waxaa dhacday gogol farxadeed waxaa dhacday caqli hurdo kacay waxaa dhacay dad ismoogaay oo isxasuustay waxaa dhacay in gurgaarte dhibkiisa dareemo haddee suugaanta waa maqlayseen kala nooca ahayd isma geynoo la guursa maa gef waaye maad wax garatiina aa gurgaatay intaan maxamed aynu is yidhi maxamedna intaasaa u daawaa haddii alla qadaraahu
gudashay imaalahay oo qodis uga fantaseerayna way soo socotaa gudiga ka shaqeynaya la qabtay ragga inta taagan oo u jeedana xurumale oo aqyaar leh iyo inta maadagtay qalbiga kala jirto imaamkii mandaqadan ugu weeyahay imaam maxamed yuusuf cali imaam isugu weeyahay gudashaas la soo imaan doona محاد قرقاتي مصلحة يا محاد قرقاتي مصلحة مموغيتي الله صوم معي يا محاد قرقاتي مصلحة يا مموغيتي الله صوم